هاتنا دقيستيال كسو دوادة برنامج كي داقن كي يهدها وحينو هي أحمد فارح علي إذا جاء وبرنامج كي داقن كي يهدها إعلان تعب صوماليقا VOL إيا قيب لباد أو كسابسا شاكذي واسوغا إيا ورسامي قلن كي الله أبنى حريستي حسين شيخ أحمد كدري إليستيال إنت أنا أقلن شاكذا قيبتي إذا لباد تي كوواد إيا صدوات كي أوربا حضي أنسي كوبان أقود المارو عدي أي ساساقين واسوغي واهر سبعي لها دحي ورسامانا واهر مدوك واللابا أضاي أو سوغان تي هرأي صومالي دا وحبادان كي يقان وحي كوكول مين دوشا غاري غالك عي كي يميد أو حمل كوتشي دا ورسامانا أو كميد أحا دادكي لسعري وحاكلو غاري غسارها إنان دائير أو دان راع ليراه دو كودايشادا داقامادا هير قلبيت كنا آد أقوفو غاري dulku waa dalsan rooban oo beerihi baxeen xooluhuna ay ayil la wada leecleecayaan waa suuga ayaa markuu arkay wadada labadeeda dhinac beeraha sariiran wuxuu ku dhuftay hees beer farashada amaanaysa warsamana markuu arkay geel quruxdii ka batay oo wadada ka gudbaya ayuu tiriyay hees iyadana meesigaas lagu amaanay markii loo madax ruuxayna wuxuu raaciyay gabay cumar esteeliya uu geela ku ammaanay gaar ahaan awrka baarqab uu si wacan ugu sifeeyey labada mid waliba wixii uu yaqiin buu ammaan ku bantooqay ammaan ay rakaabkiina u wada riyaaqeen intii uu warsaame gabaygaa tirinayay dadkuna sida xiisaha leh ugu jeebinayay waxaa carab bastiis la ahaa oo faruurta ruugayay wiilkii dhaaracaha wuxuu diidan yahay sheekada aan isaga macnaha u lahayn oo odayaasha aan waqtiga la soconay la neefneefsanayaan si uu isaga aamusiyo wuxuu dhaanraac u shitay makiinadda suxuunta muusiga wareejisa wuxuu saaray saxan ay ku duuban yihiin heesihii James Brown farxaddii odayaasha waxaa bedelay foolkaduud markaas bay indha caraysan dhaanraac ku wada fiiriyeen isaguna waxaas oo dhan dankama leh wuxuu ku cayaarayaa fadhigiisa oo hadba geesi isu tuuraya jilbahana isku tumaya marmar heesaaga ayuuba kuna luuqaynayaa baydadka iyo howlisyada qaarkood sida jirabba jirab jirabba jirab markii cabaar la aamusnaa wiilkiina uu xiisa dhacay ayaa mar kale sheekadii la soo noolay ugu horreyntii waa suge ayaa isagoo aad uga caraysan waxyaalihii uu dhaanraac ku kacay wuxuu tusaale ahaan dadkii ugu tirshay masafadii sheekh axmed gabyow ee ahayd qasqas carmaha iyo qaabis caanood midba markoo la qasmaansahaye quudka haddii la karshow qabow yahay inta qurmaa mar la soo qubaaye geenyo qurxoon iyo qayl dameeraad ninba midkiisu la qaal badnaaye sati qawaari iyo qaalin suuclaah midba marka oo qalab saarahayna qashkariso iyo naagta qaafaa meharka loo wada qaybihaaye qaran haddii marba qoon u soo kaco wixii qadiima la quursahaaye qur-aanka toosana qaadirkay yidhi qolof qab gaaluhu qoonsahaaye rag badan ayaa masafada ka faalooday waa sugana ku gacan qaaday iyagoo isla markaana dhaanraac isha ku godaaya waa suga markuu ogaaday in tusaalihiisi lala dhacay ayuu si wanaagsan inta fadhiga ugu qaabsamaystay oo maradiisii tarashka lahayd deegaha ka ritay sidii libaax hareerihiisa marba dhan u jeestay markay intaasu dhacday ayaa warsame oo ay la noqotay in laga dheereeyey mar keliya sidii webiga ubiyakeena wuxuu ka qayrooday sidii waasuga loogu madax ruxay warsame isagoo guud ahaan uga hadlaya xaalkii dhaanraac gaar ahaanna dantiisu tahay inuu libta abwaanimo waasuga ka xirsado ayuu dadkii u tirsay
قبيل علم الرأي إياها توريسي وقالي فرقان تهجد كيدي توريد إيا إنجيل با إسلام تابعود يهي حقيو تماما حفيس لو تلاب سري ميشو تنبيقو أولي تيري بوغاد با توباني وحي علم توفيق خطاهي تربان عليه توحيد كوحا لوغتين لينا تعب كيدي سيدا توركا إيا كاشبا علي ستين بضاي لتلالي سيكو فريقا لوغتين سوا dadka oo gabadha ka faaloonaya murtidiisana wada jir u dhuxaaya ayaa dagaalama filaan dhexmaray wiilkii dhaaraac ahaa iyo haweenay duq ah oo baabuurka meel dhexe ka soo raacday fadhiideena kursiga kiisa xiga dagaalku wuxuu ka dhacay dhaaraac oo xabad sigaar shitay duqdiina ku tiray waxaa igu afuufin quranka afkaaga ka socda dhaaraac isagoo intii tabartiisa dadaalaya ayuu afteliyaari ku yiri skuusi raalli ahow duqdii waxay u qaadatay inuu caynayo markaasba inta la baxday dembiishii ay alaabta ku sidatay madaxa kala dhacday oo u celisay ilaa gacmaha la qabtay haddaba muxuu falay dhaanraac inta istaagay oo gacmaha shaarka laabtay feerna la baxay ayuu yidhi duqda iskeen dadkii baabuurka saaraa oo yaab la wada qoslaya ayaa wiilkii ka badbaadsay duqdii ayaydiis lafaca ahayd inkasta uu murankoodii dheeraaday ilaa uu dadkii wada saameeyo oday raggii ka mid ahaa ayaa markii dambe sheekadii soo nooleeyey si uu muranku u joogsado wuxuu duqu dadkii u bilaabay isagoo ku luuqaynaya labadii beyd ee u dambeeyey gabaygii cilmi raage oo uu hore dadka ugu mariyey warsame waa beydadkii ahaa sida toorka iyo kaasha baa laysu tiinbadaye la tallaalayey see kufriga loogu tiirsaday ninkii odayga ahaa markuu dadkii muranku saameeyey maskaxdooda mar kale ku baraarujiyey murtidii xiisaha lahayd isagoo isticmaalay xeel waayeel ayuu intaa kuma dhaafine isla markiiba waa suga ka codsaday inuu isaguna markiisa murti kale u raaciyo gabaygii warsama tirsay waa suga inta dadkii isha la raacay wajiyadoodana ka gartay in hadalka xiise loo qabo ayuu u marshay shirib ka kooban afar beyd oo min laba lugood ah wuxuu yidhi dhulku dadkoo dhan wau dhammays dhiishaase ninba meel dhigtaa dhaxalka hidda waa dhigaal wax noo dhimanna waa dhacaan dhicis lagama dhul sugoo wixii isku dhiiga way isdhalaan dhaanraac dhaqanka waalidkood dhasha ka leexataan dhahna waa suga oo damacsan inuu shiribkiisa guuloga raaciyo iyo warsame oo sugayla niyaddana iska leh yaa mar keliya hadalka ku siiya ayaa magaalada xamar lasoo galay dhegeystayaal barnaamijkii dhaqanka iyo hiduhu maanta halkaa ah inoo joogo waa inuu toddobaadka soo aadan iyo qayb saddexaad hadduu eebba idmo.